bijaajada lixda saac waxaa gacan siinaysiin dhaweeye dhaweeyaha lagu dara le mo hadda fariinta socoto ya dhaweeyaha lagu dara waay mo waxaan u leenahay bijaajada waxaan u celinay dhaqanka waay anaa kuu sheegay waxaa jirta dhallinyaro badan oo soomaaliyeed oo xilliga habeenkii ah bajaajka ku shaqaysan jiray lix saac wixii ka dambeeya way ku shaqaysan jireen hadda shaqadoodu way soo afjarmatay taas waxaa la leeyahay sida dadku isla dhexmarayaan ama waxyaabaha dadka ka dhex guuxayo in fursad la siinayo gaadiidka habeenkii shaqeeya ee la yiraahdo dhaweeyaha marka dabcan waxay dadku ku dhaliilayaan in gaadiidkaasi fursad la siiyey dhallinyaradii habeenkii ku shaqaysan jirtay bajaajkana shaqadoodii meesha ay ka baxday bajaajada lixda saac waxaa gacan siinaysiin dhaweeye dhaweeyaha lagu dara le mo hadda fariinta socoto ya dhaweeyaha lagu dara waay mo waxaan u leenahay bajaajada waxaan u celinay dhaqanka waay anaa kuu sheegay baabuurkan dhaweeyaha la yiraahdo looma ogola jagboonjiyada qaar inuu dhaafo meelaha qaarkood meelay bajaaj martaba mari kara laamiyada kaama degaay dhaweeyaha iyo meelaha xaafadaha bajaajka waxaan u joojinay ilaaha idinku dhaarshay habeen madow buundada dusheedii oo lix bajaaj ay fadhiso oo gabdho soomaaliyeed oo toddoba ah fadhiyaan aan qabtay aan ku yiri maxaa samaynaysiin sabab waa toban saac weyne howlgalaa ka imid waxay jiri guryahaana laga soo xirtay meelaa u hooyna waayn war oo baaristii dhanba saasmaa ku etlaatay ha maya weydiiya gabdhahan waaye maya hoteela ka nimid aroosan aadnay kana aadnay war lix saac wixii ka dambeeya horta yaa shaqaysta soomaali lix saac wixii ka dambeeya dukaankee laga shaqaystaa yaa adeegta haddii hooyo soomaaliyeed ay adeeganaysa dugsiga ilmaha markay ka yimaadaan quraacda seexda ee baxdaa annaga dhaqanka ku salaynaynaa quraacda dugsiga markay ka keenaan ilmaha ay siiso ee dugsigii u laabtaana iyada baxdaa suuqa aadaa haddii orax subaxii ay ka baqda galabkii adeegata hadday ka baqdan bacdulmaqrib ee baxdaa suuqa aadaa saddex saac weyne wixii ka dambeeya waa ka imaadaa wixii lix saac ka dambeeya bijaaj horta qof nool oo adeegta waa mooryaan askari roondo ku jira iyo nin raba oo ahluqaylaad marqaan meel kusoo marqaama xaafadda u hooyanahay marka dadka marqaanka waxaan leenahay sokoraaba ku dhacday ayagaa fadhi ku daahaye horta ha aadmintayaan ilaa guriga caafimaadkooda u danaynaynaa taasna broceskaas dhaqanka xumaana ayaa u joojinay muddona waaye intii howlgalkaas samakaab socdo waaye wixii ka dambeeya haddaan ka helno muhiimadda aan ka leenahay uu booliiska helo risaajka aan helno waa fasaxaynaa laakiin arrintaasaa u celinay shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.